بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أردي وحين حكيري بدري دونا إن قبل ذكر رسمين دونا ما راح أوباهن عشان هذي نيت في لمت سرقة إنه وش رأي يوتيوب كمحمد ما تسين كود سعود شرني وحين إيجي نقبل مانتا إنه دي بغير لابن دونا وامحي تكنومتري وات إس تكنومتري بينو لندونا تكنومتري محمي جبن سويدين دونا إن شاء الله تعالى تكنومتري مينيس the measurement of a triangle. Trigonometry waa maxay? Waa cabirka saddex agalka. Sida magacan ka muuqata, tri waa saddex, goono minus waxa weeye waa angle, intaasina goono angle kibay noqonaysa, metriguna muxuu noqonayaa? Measurement kibay noqonayaa. Dadii trigonometry waa maxay? Cabirka saddex agalka. Thus is that branch of mathematics. Waa qayb xisaabta kamida that deals with kaasoo ka hadla measuring the size abirka dhinacyada an angles of a triangle wa qayb xisaabta kamida taasoo maxaan leedahay ka hadasha abirka dhinacyada iyo xaglaha saddex agal side waa angle-ki side waa dhinaci angle-na waa xagashi saddex agal an investigating various relations among them iyo baarista xiriirada kala duwan ee ay leeyihiin saddexda dhinac iyo saddexda xaglood sin bin heli jirnay labada dhinac hadaba marka la isku qaybiyo maxaa la helayaa angle kiba la helayaa sin kiis marka sin kulba angle keenu baahna hadduu theta inoo helayna weydii sin theta hadii x is sin x hadii theta inoo si sin theta angle kale inoo weydii ama kulba angle keenu haysana waxa lagu helayaa labada dhinac oo la isku qaybiyo oo aan arsha sin sin cosine kuna noqonayaa arsha sin divided by hypotenuse tan kiis saaso kale marka tan xiriirka labada dhinac iyadeen maxaa la hadaa kolba laba dhinac marka la isku qaybiyo waxa la helayaa one angle baa la helayaa marka waxa aynu iman doonaa horan isugu doona bal waxaynu wax ka yara taaban doonaa hadaba arday application of trigonometry ga ma soo ururin karo we cannot present here kuma soo koobi karna halkan laakiin bal waxba aynu ka yara taabanaynaa trigonometry has an enormous number of uses in our daily life trigonometry gu dee isticmaalkiisu aad buu u badan yahay markaynu daily life ka eegno tusaale maxaa ka mid ah distances ka kamid calculating distances trigonometry wuxuu ka caawinayaa inuu ku siiyo laba magaalo in masaafada isku jiraan iyo waliba jihada midba ka kala jiro trigonometry jihadii buu ku siinayaa iyo muxuu ku siinayaa masaafadii buu ku siinayaa man tusaale ahaan diyaaradu markii airport-ku soo socoto masaafada airport-ka u jirto jihada ay ka xigto iyo intay ka sarreyso waxa ku siinaya maxay distance-ki baa ku siinaya find the passes in motion direction-iski motion-ka maxaa la dhahay ayaa isna loo isticmaalaa wayfiski baa loo isticmaalayaa wayfiski tusaale ahaan haddaynu sawirno arday trigonometry-ga waynu iman doonaa qofkii hore usoo yara arkay insha allah uu soo arkay haddaan sawirno y equal sin x haddaan sawirno function-kaas wuxuu ina siinaya wave shaped buu ina siinaya shape wave buu ina siinaya marka waa loo isticmaalaa and it's used to find distance between star and planets mareyaasha distance-ka u dhexeeya xoog baa lagu isticmaalaa qodimka waxaynu baranaynaa base-ki baynu baranaynaa laakiin hadhow qofka tusaalan aviation-ka baranaya oo kale qofka maxaa la dhahay baranaya aviation-ka kale qaybta ka khusayso baranaya qofka engineering-ka baranaya qaybta ka khusayso isticmaalaya kolba and it is widely used in physics physics-kana aday intana baad aragteen qadi way physics-ka aragteen waxaad aragteen tidal-ka aragteen musical tone-ka aragteen electrical current-ka aragteen circular motion-ka factor quantity-ga and so on dema soo ururin karno architecture-ka isna la isticmaalayo architecture community waxa weeye waa designing and constructing buildings waa in la qaabeeyo oo la dhiso dhismayaashi mee gurigii neereka aad ku jirto ardayow haddaad eegto dee simple tusaa u fudud ka qaadan kartaa weyn marka guriga marmar kala dhigayo maxaa loo sameynayaa slab and gishu baa loo sameynayaa marka roofka guriga loo sameynayo saqafka la sameynayo dee waxa lagu sameynayaa nidaam baa lagu sameynayaa laskama sameynayo dekli biyaha geeya GPS-ka GPS navigation-ka and efficient navigation-ka imiga GPS ka soo kale GPS wuxuu taagan yahay waa geographic positioning system waa qalabada casriga ee imka la isticmaalo wuxuu ku siinayaa meesha position-ka ku siinayaa meeshii dhigtii loo iska jiraan buu ku siinayaa
wuxuu ku siinayaa masaafada meesha ku jirta, ku siinayaa jihadii kaaktu ku siinayaa, dabadeedna markii